su'aalbaiisu dhiibeeno dhallinyaradu afkay kala xishoodeen, laakiin waa su'aal dhallinyare wax waayeen ciroobaya miyuu fadhiyaa mise inta dhallinyar iyo dhallinyare xigeen tahay? Su'aashan meesha ku qorani waxaa la weydiinayaa waxaa la yidhahdaa oral sex, oral sex waxaa la weydiinaya aljinsi alfamawi carabta yidhaahdaan, in rag iyo haweenkii islaantuna ay u nuugto isagana hadduu rabo u leefo. Su'aashaas ay ku weydiiseen marka way soo dhiibeena, waxay yidhaahdeen waxaa la yidhi ninku hadduu faqihi noqdo uu fatwaado ama qaadi noqdo oo dad kale xukumo, wax badanoo xasaasiyad dadka ku awaa maalin kasta say u soo marayaan bay isaga caadi la noqon. Dee waxaan anagu maalin kastaana la weydiiyay na soo maraan waxyaaba laga yaabo haddii dad dacwoonaya ay sheegaan idinku aad dhagaha qabsataan baa anaga dhagaha iyaga intay ku batay say carabtu yidhaahdeen baa noqonnay. Kafratu lmasaasi tudhibu lixsaas, waxay badan haddaad ku dhex jirto dareenkii iyo xasaasiyaddii aad ka qabtay baa kaa baaba'aysa. Hadda maanta ad wax la yaabto oo berina aragto oo berida ma aragto berida ma aragto caadi buu kuu noqonay, waad la qabsan markaana waxyaaba waa iskala qabsanay, laakiin idinku waa dhibsanaysaan, qaarkiinna way rabaane laakiin haddana allahu mustacaan. Masaladani masale cusub horta maaha, masalada xadaaraddan iyo isdhexgalkan caalamku uu dhaliyeyna maaha, waa masalo dhaqamo hore oo soo jiri jiray ahwaa. Dhaqamada hore horreeyey imaamu lqurtubi raximahullah taala fii tafsiirihi, tafsiirka suuratu nuur, masaladan uu kaga hadlayaa raaqib alasfahaani kitaabkiisan adabka ah isna qisu soo guurinayaa, nin ku gabyay buu soo guurinayaa masaa'ilkaasoo kale. carabtii horena xilligii nabiga joogtayna arrimaha in la sameeyo nusuustay ku soo aroortay way isku caayi jireen. Abuubakar xudaybiya muxuu ku yiri ninkii gaalka reer qureyshees umsus badara laati soo ma dhihin, badarka waxaa la yidhaahdaa xubinta dareenka ee dumarka, taanuug buu ku yiri maanaasaa yeelaya uu ku caayayay. Kan kalena wuxuu yidhi walamaa badaa farjuhaa jaatiman karasin xariiqin walam yactamid sajadtu ilayhi waqabaltuhu kamaa yafcalu saajidu lmujtahid. Qodiyo waxa wey intay cabbeen wuxuu yihi khamriga saan u cabbayeen baa markay maalin iyo habeen iyo cabbayeen rag iyo dumarna way isugu jireen, muslimiinna way ahaayeen, bay islaam goonno yar qabtay la tuki dhaheen waa islaam goonnana way qabtaa, goonnada dooda agteeda u joogtaa iyadii waa hormurtoo tukisadan waana cabsan yihiin dhammaantood. Sababaasoo ka sheekeynayaa gadaal baan ka jiraa markii ay foorsatay ilaan gadaal ka arkay sajadtu ilayhi waqabaltuhu kama yafcalu saajidiinista. Marka waxaan rabaa inaan yidhaahdo waa masaa'il qadiima culimmadu ka hadli jireen, wax xadiid keliya maaha, laakiin hadda xilligan iyo meediyaha iyo caalamka halka tuulo noqday iyo qoraalada badan oo laga qoray baa aad in looga hadlo keentay. Culimmadu zamanka way isku khilaafeen, horena way isugu qabteen waa xaaraan iyo xaraam maaha, waana iska masaa'il ijtihaadi oo qofku sida raajixa laha buu idiin sheegaya. Aniga qiraa'adaydii iyo aragtideedu xaaraan wey, waxaan qabaa inay xaaraan tahay dhowr sababoodba. Su'aal bay isoo dhiibeen dhallinyaradu afkay kala xishoodeen, laakiin waa su'aal dhallinyare wax waayeen ciroobaya miyuu fadhiyaa mise intay dhallinyar iyo dhallinyare xigeen tahay? Su'aashan meesha ku qorani waxaa la weydiinayaa waxaa la yidhahdaa oral sex, oral sex waxaa la weydiinaya aljinsi alfamawi carabta yidhaahdaan, in rag iyo haweenkii islaantuna ay u nuugto
isagana hadduu rabo u leefo su-aashaas adii bay diiseen. Marka way soo dhiibeen oo waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi ninku hadduu faqih noqdo uu fatwado ama qaadi noqdo oo dad kale xukumo, wax badana xasaasiyad dadka ku abaa maalin kasta say u soo marayaan bay isaga caadi la noqon. Dee waxaan anagu maalin kastaa nala weydiiyayna soo maraa waxyaaba laga yaabo haddii dad dacwoonaya ay sheegaan idinku dhegaha qabsataan baa annaga dhegaha iyaga intay ku batay say carabtu yidhaahdeen baa noqonay. Kafratu lmasaasi tudhibu lixsaas, waxay badan haddaad ku dhex jirto dareenkii iyo xasaasiyaddii aad ka qabtay baa kaa baaba'aysa. hadda maanta wax la yaabto oo berina aragto berida ma aragto berida ma aragto caadi buu kuu noqonay, waad la qabsan markaana waxyaaba waa iskala qabsanay. Laakiin idinku waa dhibsanaysaan, qaarkiinna way rabaane, laakiin haddana allah mustacaan. Masaladani masale cusub horta maaha. Masalada xadaaraddan iyo isdhexgalkan caalamku uu dhaliyeyna maaha, waa masalo dhaqamo hore oo soo jiri jiray ah. Waa dhaqamada uu hor horreeyey imaamu lqurtubi raximahullah tacala fii tafsiirihi, tafsiirka suuratu nuur, masaladan uu kaga hadlayaa. Raaqib alasfahaani kitaabkiisan adabka ah isna qisu soo guurinayaa, nin ku gabyay buu soo guurinayaa masaa'ilkaas oo kale. carabtii horena xilligii nabiga joogtayna arrimaha in la sameeyo nusuustay ku soo aroortay way isku caayi jireen. Abuubakar Xudaybiya muxuu ku yiri ninkii gaalkaa reer qureyshees, unsus badara laati, soo ma dhihid badarka waxaa la yidhaahdaa xubinta dareenka ee dumarka, taanuug buu ku yiri, maanaasaa yeelaya uu ku caayay. Kan kalena wuxuu yidhi, walama badaa farjuha jaatiman karasin xariiqin walam yactamid sajadtu ilayhi waqabaltuhu kama yafcalu saajidu lmujtahid. Qodi wuxuu intay cabeen wuxuu yihi khamriga saan u cabayeen baa markay maalin iyo habeen iyo cabayeen rag iyo dumarna way isugu jireen, muslimiinna way ahaayeen, bay islaan goonno yar qabtay na tuki dheheed waa islaam goonnana way qabtaa. Goonnada doona agteeda u joogtaa iyadii waa hormurtoo tukisadeen waana cabsan yihiin dhammaantood. Sababaasoo ka sheekeynayaa gadaal baan ka jiraa, markii ay foorsatay ilaan gadaal ka arkay sajadtu ilayhi waqabaltuhu kama yafcalu saajidiinista. Marka waxaa rabaa inaan yidhaahdo waa masaa'il qadiima oo culimmadu ka hadli jireen, wax xadiid keliya maaha. Laakiin hadda xilligan iyo meediyaha iyo caalamka halka tuula noqday iyo qoraalada badan oo laga qoray baa aad in looga hadlo keentay. Culimmadu zamanka way isu khilaafeen, horena way isugu qabteen waa xaaraam iyo xaraam maaha, waana iska masaa'il ijtihaadi oo qofku sida raajixa laha buu idiin sheegaya. Aniga qiraa'adeeda iyo aragtideedu xaaraam wey, waxaan qabaa inay xaaraam tahay dhowr sababoodba. Su-aal bay ii soo dhiibeen dhallinyaradu afkay kala xishoodeen, laakiin waa su-aal dhallinyare wax waayeen ciroobaya miyuu fadhiyaa mise intay dhallinyar iyo dhallinyare xigeen tahay? Su-aasha meesha ku qorani waxaa lay weydiinayaa waxaa la yidhahdaa oral sex-ka.